8 Maarso maanta oo kale waxa loo dabaal degi jiray maalinta caalamiga ah ee haweenka. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha Xaniifa Maxamed Ibraahim ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda 8 Maarso oo maanta ku beegan. Wasiirada ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay dadaal dheeraad ah ugu jiraan hoggaaminta siyaasadeed ee dalka. Maanta oo kale ayaana loo dabaal degaa iyagoo ku soo bandhigtay rabitaankooda, waxaana dhanka kale ay shaacisay wasiiradu in sanadka munaasabadda ay ku soo aaday xilli uu dalka ku jiro xaalad aan wanaagsanayn oo ay ka mid tahay xaaladda xanuunka COVID-19 iyo abaaro ku dhuftay meelo qaar oo ka mid ah gobollada dalka. Maalintan ayaa loo dabaaldegaa sanadkiiba harmal, taasoo ay haweenka adduunka ay ku soo bandhigaan rabitaankooda, xuquuqdooda iyo waxyaabaha markaas taagan. Sanadkan 2021 iyadoo lala tacaalayo caabuqa saameeyay adduunka oo dhan coronavirus, ayaa noo saamix weysay inaan sameyno munaasabadihii la sameyn jiray oo loogu dabaaldegayay 8 Maarso. Sidaas la ajigeeda ayaan idinku soo duubayaa kliibkan oo aan rabo inaan idinku yiraahdo hambalyo. Sanadkan, halkudhiga sanadkan wuxuu yahay in la helo hogaan, haweenka hogaanka siyaasadda ku jira inay helaan fursad loo siman yahay iyadoo lala tacaalayo cudurka safmarka ah COVID-19. Dalkeenii wuxuu ku jiraa xaalad adag oo COVID-19-ka aada u saameeyay bulshada dhammaan qeybada kala duwan. Haweenka Soomaaliyeed iyagoo door weyn ka soo qaatay mar walba samata bixinta dalka markii laga soo bilaabo xilligii gumaystihii oo aan xusno ay ka mid tahay xaawataa ku haleeyadeeni, sidoo kale xilliyadii waddanka uu ku jiray dagaalada sokeeye, markasta doorka haweenka Soomaaliyeed uu cadaa. Sidaasi la mid ah ayaa loo baahan yahay in sanadkan loogu qayb qaato ka wacyigelinta bulshada cudurka safmarka ah ee dunida oo dhan aafiyey ee coronavirus, oo anagana hadda faruq kulul nagu hayo. Sidoo kale, maadaama dalkeenu uu doorasho galayo, iyadana waxaa muhiim ah inaan helno doorkeenii siyaasadeed annagoo ku raadinayno boqolkiiba 30% oo noo astaysan. Waxaan rajaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan u rajaynayaa horumar iyo inay gaaraan. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Johar.